soo dhawaada mar kale daawadayaal si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horay ugu xirnayn ku soo biir waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka waliid xaaji cabdi oo barnaamijka ila tabinaya ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda bariga dhexe gaar ahaan Mareykanka iyo Iiraan oo mar kale ay ka tafan tahay dhexdooda maasanid maxamed xaaladaasi wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno gaar ahaan dhanka Iiraan afayeenka militariga Iiraan gaar ahaan xarunta ciidamada qalabka sida ee Khatim al-Anbiya General Ibrahim Zulfakhari ayaa sheegay in sheegashooyinka sida uu yiri cadawga ee ku saabsan burburinta nidaamyada difaaca Iiraan aysan sax ahayn wuxuu sheegay in Iiraan ay leedahay awoodo ciidan iyo difaac oo aad uga weyn kuwii ay lahayd maalmihii ugu horeeyay ee dagaalka afayeenku wuxuu intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ay ku jiraan heegan joogto ah isla markaasna cadawgu oo si dhab ah u tijaabiyay heerka heegankaasi Ibrahim Zulfakhari oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Iiraan ay taageerayso ururka Xisbullah markuu wajahayo sida uu yiri maamulka Sahiyuuniyadda isagoo xusay in iska cabintu ay midaysan tahay waxa kale oo ka hadlay suurtagalnimada xiritaanka marinbiyoodka Bab al-Mandab waxaana uu sheegay in Iiraan ay leedahay qorshayaal badan isla markaasna ay shaacin doonto xulashooyinkeeda marka loo baahdo dhanka kale warbaahinta Iiraan ayaa ku warantay in duqeymihii Mareykanka uu xalay ka fuliyay Iiraan ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 3 qof oo ku sugnaa goobo ku yaala gobolka Tehran madaxa adeega gurmadka degdega ah ee gobolka Tehran Maxamed Ismaaciil Tafakule ayaa waxa sida ay bahisay wakaalada wararka ee Faris uu sheegay in 3 qof ay ku dhaawacmeen dhacdooyin la xiriira weeraradaasi oo ku tilmaamay kuwa arxan darro ah oo Mareykanku ku qaaday gobolka Tehran duqeymaha ayaa inta badan diiradda waxa lagu saaray in waa koonfurta Iiraan balse ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in goobo kale oo ku dhow caasimadda sidoo kale la beegsaday kuwaasi oo ay ka mid yihiin Karaj, Nazabad iyo Bishafa isla wararka Iiraan hay-adda maamulka marinbiyoodka Hormuz ee Iiraan ayaa sheegtay in xiisadaha cusub ay sababeen sida hadalka loo yiri ciidamada darrada wada ee Mareykanka ee gobolka ku sugan isla markaasna iyagoo raacaya bayaanka ciidamada qalabka sida ee Iiraan marinbiyoodka Hormuz oo xirnaan doono ilaa iyo amar dambe hay-addu waxay sidoo kale ka codsatay dadka haysta ruqsadaha in ay muujiyaan dulqaad isla markaasna ay sugaan tilmaamo cusub oo ka soo baxa maamulka marinbiyoodka Hormuz ee Iiraan war kale oo culus oo Iiraan ka soo baxayna taliyaha xarunta howlgallada militariga ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan General Ali Abdullahi ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay si buuxda ugu diyaar garoobeen isla markaasina ay feejigan yihiin si ay ugana bixiyaan jawaab xanuun badan oo qoomamo dhalisa halis kasta oo loo geysto amniga qaranka madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka Iiraan General Abdullahi ayaa waxa uu hadalkan uu ka sheegay bayaan uu soo saaray maanta kaasi oo ugu talagalay munaasabada sanad gurada koobaad ee duulaankii Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan isagoo xusay in muwaadiniintii lagu dilay dagaalkaasi oo dhacay bishii Juun ee sanadkii hore ay tahay mid ay ka jawaabi doonaan taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay leeyihiin diyaar garow buuxa feejignaan iyo awood sirdoon ayna si go'aan leh uga jawaabi doonaan hanjabaad kasta oo ka dhana amniga madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka iyagoo oo fulin doona howlgallo saameyn leh oo xanuun badan isla markaasina qoomamo dhalinaya taliyaha xarunta howlgallada militari ee Iiraan sareeye guuto Ali Abdullahi oo hadalkiisa si ambaqaadaya ayaa intaasi ku daray in dagaalkii 12 maalmood socday ee ka dhanka ah Mareykanka iyo maamulka Israa'iil ee bishii Juun uu cadeeyay in shacabka Iiraan ay diyaar u yihiin difaaca madax banaanida amniga iyo danaha qaranka iyagoo adeegsanaya midnimo adkaysi iyo raacidda tilmaamaha hogaamiyaha kacaanka Islaamiga iyo taliyaha guud ee ciidamada kuna tiirsan awoodaha ciidamada qalabka sida
taliyuhu wuxuu carabka ku adkeeyey in sida uu yiri cadowgu sababo la xiriira xisaab qaldan iyo mala awaal aansan lahayn uu ku guul daraystay inuu gaaro ujeedooyinkiisii xumaa sida uu yiri isla markaasna uu la kulmay jab istiraatiiji ah oo bahdilaad leh. dhanka Mareykanka bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM ayaa waxaa lagu sheegay in weeraradii ugu dambeeyay ee xalay ay kuwa Mariniska iyo ciidamada cirka ay ahaayeen kuwa isdifaaca. bayaanka ayaa waxa uu sheegay in bartilmaameedyada la weeraray ay ahaayeen xarumo kormeer military, nidaamyo isgaarsiineed iyo nidaamyo difaac cirka ah oo ku yaala Iran. taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay in tallaabadani loo qaaday maadaama goobahaasi ay khatar ku ahaayeen ciidamada Mareykanka ee gobolka iyo sidoo kale maraakiibta ganacsiga. habeennimadii xalay ka hor weerarka, Donald Trump ayaa weerarada Mareykanka ku tilmaamay kuwa arxan darro ah oo rabshada wata dhanka Iran kuwa ka imaanaya sida uu tilmaamayo, isagoo sheegay in uu mar kale fulin doono haddii Tehran aysan aqbalinin heshiis nabadeed. wararka dhanka diblomaasiyadda ee colaadan haddii aynu eegno, Pakistan ayaa sheegtay in dadaaladeeda dhexdhexaadinta ee ay ka dhex wado Iran iyo Mareykanka ay sii socon doonaan iyadoo la kaashanaysa dowladda Qatar. afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Pakistan ayaa sheegay in Pakistan iyo Qatar weli ay ku hawlan yihiin dadaallo dhexdhexaadin ah, isagoo bogaadiyey doorka Qatar ee arrintan. afhayeenku waxaa intaasi uu ku daray in marinada diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iran ee loo marayo Pakistan ay furan yihiin weli isla markaasna fursaduhu ay jiraan. isla wararka diblomaasiyadda aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa sheegay in iska hor imaadyadan cusub iyo xiisadaha sii kordhaya ay leeyihiin cawaaqib caalami ah. Ruushku waxa uu ugu baaqay Mareykanka iyo Iran inay muujiyaan isxakamayn isla markaasina ay dib ugu soo laabtaan wadaxaajoodyada iyo miiska wada hadalka. war kale oo arrimahan diblomaasiyadda la xiriira, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in Iran iyo Mareykanka ay tahay in ay joojiyaan weeraradan dib u bilowday isla markaasna ay ku laabtaan wadaxaajoodyada si looga hortago sii xumaanshaha xaaladda. isagoo ka hadlayay magaalada Sofia ee dalka Bulgaria, Fidan waxa uu sheegay in talada Turkiga ee labada dhinac ay tahay in Ankara ay soo dhaweynayso wadaxaajoodyada xiriir dhowna ay la leedahay Washington, Tehran iyo Pakistan oo dhexdhexaadinaysa. waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la dedejiyo soo gabagabaynta wadaxaajoodkan iyadoo lagu dabaqayo heshiis nabadeed. markaana dagaalka Xisbullah iyo Israel, ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa shaaciyay in ay duqaymo ku bartilmaameedsadeen goobaha ay iskugu soo ururiyeen gaadiid iyo askar Israa'iiliyiin ah meel u dhow deegaanka Tir Harfa ee koonfurta dalka Lubnaan. bayaan uu soo saaray ururka Xisbullah ayaa lagu sheegay in weerarkan uu ahaa midkii 20 iyo maanta. ururka reer Lubnaan ayaa sidoo kale sheegay in hawada gobolka Tufah ee koonfurta Lubnaan ay kula dagaalameen diyaarad aan duuliyan lahayn oo Israa'iil ay leedahay, iyagoo adeegsanaya gantaal nooca dhulka laga gano ee lidka dayuuradaha, taas oo ay sheegeen inay ku qasbeen inay dib diyaaradda uga laabato hawada gobolka. dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weeraro kala duwan waxa ay ka fulinayaan deegaano ku yaala koonfurta Lubnaan, waxaana la soo warinayaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. ugu yaraan 22 qof ayaa ku dhintay shil diyaarada nooca qumaatiga u kaca ah oo ay leeyihiin militariga Pakistan, taasi oo ka dhacday Kashmir sida ila amni ay u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters. ciidamada Pakistan ayaa horey u sheegay in diyaarada nooca Mi-17 ah ay ku burburtay cilad farsamo awgeed oo ku timid gobolka Kashmir ee Pakistan. shilka ayaa sababay dhimashada dhammaan shaqaalihii militari ee saarnaa diyaaradda, iyadoo oo militarigu aanu si degdeg ah u shaacin tirada rakaabka kale ee saarnaa diyaaradda. dhacdadan ayaa waxay ka dhacday meel u dhow Muzaffarabad oo ah caasimadda gobolka xilli ay socdeen dibadbaxyo iyo shaqo joojin ay ku baaqeen guddiga wadajirka ah ee waxqabadka dadweynaha oo ah isbahaysi dhowaan la mamnuucay oo ka kooban kooxo kala duwan. dhanka colaadda Ruushka iyo Ukraine, Ruushka ayaa maanta daboolka ka qaaday in ciidankiisu ay la wareegeen
laba deegaan oo dheeraad ah oo ku yaala bariga iyo waqooyiga bari ee Ukraine. wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ciidamadoodu ay qabsadeen tuulada Roskishne oo ku taal gobolka Donetsk kana fog qiyaastii 9 kilomitir magaalada Konstantinivka ee jidda hore ee dagaalka. wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in ciidamada Ruushku ay la wareegeen tuulada Rivivka ee gobolka Kharkiv oo qiyaastii 3 kilomitir u jirta xadka Ukraine. dowladda Ukraine arrintan warka ma soo saarin. waa hagaag aynu dib ugu laabano wararka colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadal gordhowta u jeediyey waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka. waxaana la sheegay inuu ka hadlayay shir ka dhacay magaalo ku taal gobolka Jaliile oo uu booqasho ku tagay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. colaadda Xisbullah iyo Israa'iil haddaynu ka gudubno dhanka Mareykanka iyo Iiraan haddii aynu eegno waxaa hadda laga maqlayaa qarax magaalada la yiraahdo Sarik oo ka tirsan gobolka Hormuzgan ee wadanka Iiraan. telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegaya in aan la ogeyn qaraxan laga maqlay magaalada. wixii war ay arrintan ku soo korna intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii alla idmo. waa hagaag daawadayaal gorna waxaan u gudbaynaa wararkaasi ugu dambeeyey xaaladda dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil iyo waxa qubrada ay ka tiri balse aynu ku hakano qadar xiisiisa. qurbo joogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Asia, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aan ah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawaalada caalamiga ah ee Ria Money Transfer kuna soo diraya adeegga casriga ah ee eBesa oo ka hawlgala guud ahaan Soomaaliya hoostagana bangiga caalamiga ah ee IBS. eBesa goob kasta iyo goor kasta. soo dhawaada mar kale daawadayaal weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koobaad iyo labaad. barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram. sidoo kale warbixino qoraal ah warar iyo macluumaadyo kale waxa aad ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. waa tahay markaan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaal ee Mareykanka iyo Iiraan. mawlid saacadihii la soo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan aynu taaganahay oo tabinteena tooska aynu ku jirno waxaa soo baxaysa in weeraro jawaab celisa dhex marayaan ciidamada Mareykanka iyo kuwa Iiraan. maxay arrimahan qubaradu ay ka tiri? maxamed dabcan maaha markii ugu horeysay weeraro caynkana ay dhacaan tan iyo markii la gaaray waxa loogu yeeray xabad joojinta. waayo xabad joojin haddii ay jiri lahayd dhibaatadan dhan ma imaan lahayn. weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo wafdi sare oo ka socda dowladda waddanka Qatar ay xalay ku hoydeen magaalada Tehran ee caasimadda waddanka Iiraan halkaasi oo wadahadalla ay kula lahaayeen mas'uuliyiinta waddanka Iiraan. sidaynu maqlaynaa haatan afhayeenka u hadlayay wasaaradda amuraha dibadda waddanka Pakistan wuxuu xaqiijiyey in ay socdaan dadaallo ay la kaashanayaan Qatar. wararka qaarkood waxay leeyihiin qadariyiintu waxay u gudbiyeen Iiraaniyiinta lacagta loo fasixi doono inta ay tahay iyo qodobo kale laakiin way diideen shuruudihii la socday. taas waxay dhalisay carada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka qaaday arrintaasi markii loo soo gudbiyey Iiraaniyiintu in ay ka goos adeegeen waxyaabihii loo soo bandhigay. sidaas darteedna xalay isagoo caraysan uu sheegay in si xul loo duqayn doono Iiraan. waxaa isna ka daba hadlay xogihiisa dagaalka Pete Hegseth oo ku sugnaa xilligaasi Florida. waxaana markaasi dhacay weerar duqaynaha isla markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump arrinta la yaab kale duqayntii oo socota ayaa waxa uu yiri waxa ila soo xiriiray Iiraaniyiinta waxayna iga dalbadeen in aan joojiyo duqaynta aan ku wadno. arrintaas marka laba khabiir baa ka hadashay. labada khabiir waxay leeyihiin haddii ay jirto in Iiraaniyiinta Trump ay la hadleen oo ay ka codsadeen in duqaynta laga joojiyo waxay isku raaceen labada khabiirba Iiraan inaysan jawaabi doonin. laakiin khabiir ka mid ah labadaasi khabiir isagu wuxuu yiriba
waxaa hubaa buu yiri in Iran ay soo jawaabi doonto haddana waynu maqlaynaa Ibrahim Zulfakhari iyo General Ali Abdullahi labaduba waxay taagan yihiin seefteena galka ayay ka baxsan tahay Mareykankana xisaab qaldan ayuu isku dhufsanaya dagaalkana waa ka sii gudbi karaaba marinka Hormuz iyo meelaha hadda la isku hayo oo Bab al-Mandab iyo meelo kale inuu gaara laga yaabaa Iran marka kalsooni badan bay qabtaa bay qubaradu leeyihiin xalay isla markiiba waxay duqaysay saldhigyo military oo Mareykanku uu ku leeyahay Jordan iyo Bahrain iyo Kuwait sidoo kale maraakiibta Mareykanka ee ku sugnaa aaga badda Oman iyo badda Carabta ayay sheegeen inay weerareen oo wali waxay leeyihiinba mid ka mid ah maraakiibtaasi toos ayeen u beegsanay sida muuqatana Mareykanku xitaa wafdigii qadariinta oo jooga magaalada Tehran ee caasimadda Iran ayaa qayb ka mid ah magaalada la weeraray arrintaas laftigeeda qubarada waxay ku macnaynaysaa inay tahay arrin qaldan waayo ergan nabadeed baa wadanka ku sugan wada xaajood bay ku jireen ugu yaraan waxa la rabay baa leeyahay inay sugaan inta ay soo laabanayaan ergadaasi laakiin qabiir Amerikaan ayaa arrintan la weydiiyay oo hore uga soo shaqeeyay waaxda amuraha dibadda ee Mareykanka waxa la yiri sida ku dhici karta iyadoo wafdi dhexdhexaadin wadaha ay joogaan Iran oo qadar ka socda in qayb ka mid ah magaalada caasimadda ee Tehran la weeraro iyo gobolka ay ka tirsan tahay qabiirka marka wuxuu ku doodayaa uu leeyahay Trump wuxuu isku dhinaca wada xaajood iyo awood muquunin oo waxa la doonayaa buu ku leeyahay Iran in lagu qasbo in miiska wada xaajoodka ay timaado laakiin Iiraaniyiintu waxay arrintan kaga jawaabayaan waxay leeyihiin Trump ma yaqaan Iiraaniyiinta waa nin siyaasadda ku cusub tusaale ahaan hadaynu ka soo qaadana madaxweynihii uu bedelay Joe Biden oo kale waa nin muddo dheer siyaasadda ku soo jiray oo sanadka soo galay 40 sano 50 sano nin siyaasadda ku soo jiray ninkan laakiin waa nin ganacsada ah siyaasadda waxa ugu horeysay 2016 marka waxa leeyahay waxay keenaysaa taasi inuusan faham fiican ka haysan Iran iyo waxa ay ka samaysan tahay iyo la taliyaashiisa oo ciddii tiraahda madaxweyne arrintu sidaan weeye wax aan ka bedelno isla markii wuxuu leeyahay albaabka iga bax taasa marka waxay keenaysaa jahawareerka iyo fahamka uusan haysan Iiraaniyiinta waa dad wada xaajood ku soo jiray ilaa iyo 47 sano ayay cunaqabateen ku soo jireen dagaal ba 8 sano ku soo jireen oo Ciraaq ay la galeen muddo 8 sano dagaalkaasi uu socday ilaa 80 ilaa 88 oo Saddam Hussein la taageerayo Carabta iyo reer galbeedka dhan ay taageerayaan lagu doonay in lagu dumiyo nidaamkii kacaanka islaamiga ah ee ka curtay 79kii wadanka Iran ee uu hogaaminayay Ali Khamenei laakiin xaaladdu hadda sida muuqata waxa leeyahay marinka Hormuz baa la xiraba oo Iran waxay ku dhawaaqday marinka Hormuz inuu xiran yahay taasna horey waxay ka saameysay suuqyadii caalamka oo xitaa maraakiibta ku socotay wadamada Khaliijka oo gacanka Beershiya saaran hadii noqon lahayd Imaaraadka Qatar Bahrain Kuwait iyo xitaa Ciraaq oo dekada Basra ah waxa la sheegay inaysan gudbi karin macala maraakiibtii shidaalka kuwii ganacsiga Iiraaniyiintu way joojiyeen taasna waxay ugu talagaleen baa leeyahay culayska inay ku sii kordhiyaan Mareykanka iyo xulafadiisa waa gartay sidoo ka dhawaajisay Mawlid Iran waxa ay xirtay marinka Hormuz iyadoo ku sii hanjabaysa mar kale inay xiri doonto Bab al-Mandab maxay ka macno tahay marka arrintan horta macnaha ugu weyn arrintan ay saameynaysaa waxa weeyaan waa mid koowaad shidaalka caalamka ay saameynaysaa oo durbaba waxaynu aragnay ilaa $3 in shidaalka qayrin fuustadii ay ku kordhay qiimaheeda shidaalkan qayrin waa ka duwan shidaalka caadiga fuustada shidaalka ah waxyaabo kala duwan baa laga sameynayaa waxa laga sameynayaa dieselka caadiga ama naaftada waxa laga sameynayaa batroolka waxa laga sameynayaa gaaska diyaaraduhu isticmaalaan waxa kaloo laga sameynayaa gaaska xitaa maraakiibta ay shidaalka maraakiibta ay isticmaalaan iyo noocyo kala duwan oo gaasas ah kan guryaha laga isticmaalay waxaasi oo dhan marka la leeyahay fuustada shidaalka qayrin waa muhiim oo shidaalka caadiga oo kale ma ahan ama shidaalkan dareeraha ah sida oo kale marka la yiraahdo gaaska oo kale LNG-ga gaaska la yiraahdo oo kale way ka duwan tahay fuustadan gaaska qayrin qiimo weyn ayay leedahay marka ayadiiba hadda waxay ku dhawaatay $100 taa marka waxay keeni kartaa haddii Mareykan Hormuz uu sii xirnaado qiimaha shidaalka inuu kordhi doono waxaana dhowr bilood kadib wadamada Yurub oo kale ka jiri doona xilliga qaboobaha ayaa la geli doonaa wixii ka dambeeya September ilaa October
oo macnaheedu markaas uu yahay saameyn inay ku yeelanayso waxay kaloo arrintan saameyn ku yeelanaysaa diyaaradihii oo shirkadaha qaarkood waxay hadda bixinayaan ogeysiis ah xilligii xagaaga la gelaya mar dhow bisha July iyo bisha August waa marka Yurub aad looga safro saameyn bay ku yeelanaysaa diyaaradihii oo gaaskii diyaaradaha isticmaali jireen ee A1ka loo yaqaan ayay arrintan saameyn ku yeelanaysaa waxay kaloo saameyn ku yeelanaysaa waxyaalaha lagu bacrimiya beeraha oo ka yimaada inta badan wadamada khaliijka Hindi oo kale aad bay ugu tiirsan tahay Afrika oo kale Soomaaliya ka mid tahay Kenya ka mid tahay Ethiopia ka mid tahay aad bay ugu tiirsan yihiin waxyaalaha lagu bacrimiya beeraha oo ka yimaada meelo badan oo ka mid ah sida Qatar oo kale iyo Sacuudiga oo kale arrintu marka waa arrin culus wadamada qaarkood oo kale kuwa dhaca bariga Asia waxa la yiraahdaa 9 maalmood oo kaliya ay shidaal haystaan Iran marka way ku tala gashay inay Mareykanka ku xanuujiso koobka adduunka caawa bilaabanaya saameyn bay arrintaas ku yeelanaysaa diyaaradihii baa qaaliyoobi doona culays bay ku keeni doontaa xitaa Mareykanka quddiisa gudaha Mareykanka saameyntu waxay saameyn doontaa oo kale doorashada November dhici doonta oo doorashada waqtiga dhexe waxaana la yiraahdaa doorashadaasi cidda ku guuleysata ayaa waxay ku guuleysan doontaa doorashada xigta 2028 ay doorashada Mareykanka ay dhici doontaa taa quddeeda markaa saameyn weyn bay yeelanaysaa waxayna u muuqataa Iran inay fahamsan tahay kaararka ciyaarayso waxa la yiraahdaa Iran waxay ku hubaysan tahay nuclear la yiraahdo Hormuz meesha Mareykanka iyo Israa'iil ay ku hubaysan yihiin nuclearka caadiga istiraatiijiga marka saddex quwadood oo nuclear weeye meesha waxa ku dagaalamaya ma ahan oo kaliya laba quwadood oo nuclear ku hubaysan Hormuz waa nuclear haddii lagu sii daro Baabilmandabna xaaladdu way ka sii daraysaaba waa garanay Mawlid haddaan ugu dambeyntii eegno labadii weerar ee xalay iyo habeen hore Israel kama aysan qayb qaadan waxay dhex mareen oo kaliya ciidamada Iran iyo kuwa Mareykanka tani waxay ka macno tahay in dagaalka Israel aysan ku jirin iyadoo dhankeeda horta Israel waxay leedahay diyaar baan nahay oo xalay waxa hadlay taliyaha ciidamada Iyal Zamir laakiin arrinta cajiibka waxay noqotay dagaalka markuu weerarka markuu Mareykanku qaaday isla markiiba ay ciidamada Iran ay hadleen ciidamada Israa'iil ay hadleen waxay yiraahdeen anaga dagaalkan kama qayb qaadan xitaa Trump baa hadlay oo wuxuu leeyahay Israa'iil kuma jirto inkastoo Mareykanka Israa'iil aysan kala harin oo fariiq Farantigeed ay isla yihiin ama uliya diirkeed laakiin arrinta cajiibka waxay noqotay Israa'iil oo gacanta ku gambanaysa oo leh anagu kuma jirno dagaalkan laakiin haddii Iran la soo weerarto waa ka jawaabaynaa waxay marka u muuqataa Mareykanka iyo Israa'iil labaduba inaysan doonin dagaal ballaaran arrinta muhiimka waxa weeye hadda Iran ay og tahay inay ku xisaabtamayso awood sare ay ku leedahay waxa weeye labada dhinacba waxa ku yar nidaamyada difaaca arrinta marka saameynteeda ay leedahay Iran marka way og tahay in la kala baxo xilligan ama heshiis la gaaro ama dagaal la aado waayo shirkadaha Mareykanka iyo shirkadaha kale ee nidaamyada difaaca sameeya hadda way wadaan hawshii waxa kaloo Mareykanka ku sii yar gantaaladan duqeynta haddii ay noqon lahayd Tomahawk oo kale iyo gantaalada kale ee diyaaradaha dagaalka ay ridaan sida F-16ka iyo F-22ka iyo F-35ka ayaga qudhooda waa yar yihiin waxaana leeyahay 2028 ayay qaadan kartaa in la helo in ku filan gantaaladan marka Trump waxa leeyahay Iran wuxuu isku dayayaa in uu cagajugleyn miiska ku fariisiyo waxna uu kaga saxiixo laakiin Iraniintu way og yihiin fursadaha ay haystaan Xuutiyiintu waa kaar weyn oo ciyaari karaan Baabilmandab waa kaar ay ciyaari karaan Hormuz waa kaarka ugu muhiimsan gantaaladuna waa arrinta ugu muhiimsan wala waxaan leeyahay waxay ka faa'iideysteen intii xabajoojinta lagu jiray oo ay dhiseen nidaamyada difaaca iyo goobaha gantaalada laga rido iyo warshadaha lagu farsameeyo diyaaradaha drone iska Mareykanku wuxuu u haystaa oo Trump uu leeyahay waxa ii fudud inaan Iran dagaal la galo ina cunaqabataynta aan ku hayo oo dekedeeda aan go'doomiyo laakiin wuxuu fahamsanayn Iran waxay leedahay bad kale ma ahan badan gacanka Bershiya iyo Hormuz Iran waxay leedahay badda Caspianka oo Azerbaijan iyo dhankaas iyo Ruushka ayay la leedahay xagga sare waa arkaynaa oo Tehran ka koreeya Turkmenistan iyo aagaas waxay kaloo leedahay wadooyin tareena ah oo shidaalka hadda lagu dhoofinayaba saahidana lagu soo gelinaya wadanka hadii ay noqon lahayd raashin iyo daawo iyo qalab noocyo kala duwan marka wadan go'doon ku jira maaha Trump marka qariirada ayuu si fiican u fahmay baa leeyahay wuxuu haystaa hadii Hormuz la xiro oo dekadahan Karaj iyo
lahaag iyo sidoo kale dekedaha hormuus in marka arrintu ay noqon karto inuu xirayo iiraan cunaqabateyn uu kusoo rogayo laakiin arrintu sidaasi ma ahan maxamed maxamed cadde wararkan isku soo duway ayaa qodka ku jira maxamed aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn madaxweynaha maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in weerar xoog leh oo ka dhana wadanka Iiraan uu qaadi doono wuxuuna sheegay maraykanku inuu si xoog leh u duqeyn doono wadanka Iiraan wuxuuna digniin ku bixiyay weerarada soo socda inay ka noqon doonaan kuwa ka waaweyn kana awood badan kuwii hore waxa uu leeyahay mid kamid ah warbaahinta wadanka maraykanka Trump ayaa sheegay in maamulkiisa uu wali wada hadal kula jiro wadanka Iiraan wuxuuna tilmaamay in uu door bidi lahaa khiyaar ah in uu la wareego xarunta istiraatiijiga ee jasiiradda ah ee Iiraan shidaalka kharj oo ah meesha inta badan ay Iiraan istiraatiijiyadeeda ka dhoofiso wuxuuna intaas ku daray wuxuu door bidi lahaa inuu ka baaqsado inuu goobaha iyo kaabayaasha rayidka ah oo ay ka mid yihiin buundooyinka iyo korontada inuu beegsado Trump ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda Maraykanku ay raadinayso sidii ula wareegi lahayd kaabayaasha saliidda ee goobo kale oo Iiraan ka mid ah wuxuuna ku andacoonayaa in Iiraan ay lumisay awooddeeda militariga oo ay ka mid yihiin ciidankeeda badda maraakiib badan ay lumiyeen ciidankeeda cirka raadaaradii iyo hubkii difaaca hadaladiisan ayaa ku soo beegmaya iyadoo xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka cirka isku sii shareerayso oo ay xabada iyo dagaal isweydaarsadeen wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Iiraan ayaa sheegtay in dalkeeda ay marnaba dib uga noqonaynin cadaadiska military ee Maraykanka uu saarayo waxayna ku adkaysanaysaa wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Iiraan in khilaafka gobolka ka jira aan lagu xallin karin dagaal bayaan ereyo culus lagu soo qoray ayaa wasaaradda ku sheegtay in cadowga Iiraan aynan khiyaar kale lahayn aanan ka ahayn inay aqbalaan xabad joojin dhinac walba ah si dagaalka dhammaantiis loo soo afjaro wasaaradda ayaa sidoo kale sheegaysa in colaadii dhowaan ay muujinayso in adkaysiga shacabka Iiraan iyo ciidanka Iiraan uu xoog badan yahay waxaana la sheegay hanjabaadda iyo cadaadiska lagu qasbayo Iiraan in ay ka noqoto mowqifkeeda inuunan ahayn wax mid ay kasoo naasacdaanayaan saraakiisha Iiraan ayaa ku nuuxnuuxsaday halka Iiraan aynan weligeed ayadoo dagaal bilaabin in aynan wax tanaasula ka samayn doonin wax kastoo dhaca in ay amnigeeda qaranka difaacdo madax banaanideeda isla markaasna sharafta dhulkeeda sidoo kale inay difaacdo xogayaha maaliyadda ee wadanka Maraykanka Scott Bassett ayaa digniin ku bixiyay in Iiraan istiraatiijiyada hadda gacanka ay ka wado in ay ku imaan doono cawaaqib dhaqaale wuxuuna ballan qaaday tallaabooyinka khatarta ay Iiraan qaadayso in magdhow laga bixin doono maalka Iiraan laga hayo xukuumadda Iiraan ayuu yiri waxay lumin doontaa buu yiri shaxda ay ku jirto sida barta X ku qoray khasaaraha ay geysato oo wadamada xulafada u geystay gacanka ku yaala waxaa lacag laga siinayaa sanduuqa Iiraan ka xaniban iyo akawnadeeda ayaa laga goynayaa wuxuu sidoo kale digniin ku bixiyay kharashka khidmadda ah iyo Iiraan ka qaadayso marinka Hormuz waxaa lacagta laga bixin doonaa ama laga qaadi doonaa akawnada Iiraan ee lacageeda ku xaniban yihiin wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay joogto mowqif ay ku dalbanayso magdhow wuxuuna ku jawaabay warbixinada kasoo baxaya Maraykanka uu kaga hadlayo lacagaha laga fariisiyay Iiraan in magdhow laga bixinayo in ay tahay arrimo la xiriira waxyeelada dagaalka ururka Xisbullah ayaa soo saaray bayaan uu ku andacoonayay inuu soo riday diyaarad ay leeyihiin Israa'iil oo nooca droonka ah waxaan lagu soo riday deegaanka la yiraahdo Naxle ee ku yaala gobolka Bikaac ama dooxada Bikaac wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa sidoo kale ku waramaysa diyaarad drone ah oo ay Israa'iil leedahay in lagu soo riday deegaankaasi waxaana la sheegayaa in Israa'iil ay dhowr weerar hore uga qaado meeshaasi madaxweynaha wadanka Turkiga Tayyip Erdogan
ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu ku socdo dhabbihii Hitler haddii dhabbihii Hitler uu ku socdo cawaaqibkiisana la kulmi doono. hogaamiyaha Israa'iil iyo madaxweynaha Turkiga ayaa ereyo kulul isweydaarsaday, wuxuuna Israa'iil dhankiisa sheegay in uu yahay dictator xasuuq geystay ka dhana dadka Kurdida ah. madaxweynaha wadanka Turkigana waxa uu leeyahay dhabbihii wuxuu ku socdaa Hitler, yuunan halmaamin in uu la kulmi doono cawaaqibkii ay la kulmeen dadkii keliya taliyayaasha ee taariikhda soo maray. wararkan labada dhinac ay isweydaarsadeen ayaa yimid markii Erdogan oo jeediyey in tallaabooyinka Israa'iil ay ka wada Lubnaan iyo Syria ay khatar ku yihiin amniga wadanka Turkiga. Netanyahu ayaa isagana waxa uu ballan qaaday inuu dagaalka sii wadi doono ilaa iyo inta loo baahan yahay si uu khatarta Iiraan iyo saaxiibadeed ka soo wajahaan oo uga hortago. midda kale waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Erdogan inuu dadka Yuhuudda necab yahay, xasuuqna u geystay dadka Turkiga ah Kurdida ah, taageerana ururka Xamaas oo uu ku sheegayo inay argixisay yihiin kana soo horjeedo dadkiisana inuu xabsiyada dhigo oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ee siyaasadda isaga soo horjeedaan. ma aha buu yidhi inuu aniga cashar iga siiyo akhlaaqiyaadka iyo sida loo dhaqmayo. ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kulan degdeg la yeelanaya golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta sare ee xagga amniga, waxayna ka wada xaajoonayaan arrimo degdega. xafiiska mid ka mida wasiirada ayaa u sheegay wargeyska la yidhaahdo The Times of Israel kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dagaalka ka dhanka ururka Xisbullah ee Lubnaan uu socdo, isla markaasna Maraykanku dhowr weerar ku qaaday Iiraan iyo goobo istiraatiiji ah oo Maraykanku ku leeyahay gobolka bariga dhexna ay Iiraan duqaysay. wararka caalamkana waxaa ka mid ah nin ololeeye ah oo ka soo horjeeda xukuumadda wadanka Suudaan oo kashifay lacag iyo wax isdabamarin iyo musuqmaasuq la sheegay ayaa laga afduubay wadanka Kenya caasimadiisa Nairobi, waxaana la geeyey baa leeyahay caasimadda Juba ee wadanka Koonfurta Lubnaan sida ay xaaskiisa u sheegtay warbaahinta. Athorbi al-Gaddafi Diid oo dhalasho Kenyana haysta ayaa niman hubaysan oo madaxyada u duuban yihiin waxa ay ku riteen baabuur waxayna ka kaxaysteen meel magaalada dhexdeeda ah. kadibna booliiska warbixin ayaa xaaskiisa u gudbisay oo ay dad markhaatiya soo xigatay. waa tahay waxaad mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. waxaan u gudbaynaa daawadayaal falaqaynta wararka iyo wixii wara degdeg ah ee soo kordha, ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka looda, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO Certificate. shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo 6 goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shashada kaaga muuqda. dugsiga casriga Al-Xufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo waliba tarbiyada awlaadda. adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hab casri ah online ah. wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shashada kaaga muuqda. soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. maxamed aan ku bilowno hanjabadahan ka soo yeeraya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa ay ka macno yihiin iyo sidoo kale waxa arrintan qobarada ay ka leedahay. Axios ayaa soo xiganaysa saraakiil Mareykan oo sheegaya madaxweynaha Mareykanka ayaa cusboonaysiiyey hanjabaad uu ku duqeynayo wadanka Iiraan oo looga gol leeyahay inuu cadaadis ku saaro si ay tanaasulaad uga muujiso miiska wada hadallada, gaar ahaan barnaamijkeeda nukliyeerka. madaxweyne Trump ayaa dardar geliyey hanjabaadda uu Iiraan u jeedinayo, wuxuuna ku dhawaaqay dowladda Mareykanku inay weeraro xoog badan
dhowrka saacdood soo socota ay qaadi doonto wuxuuna sheegay dowladda maraykanku inay ku tali jirto inay la wareegto jasiiradda kharg oo ah halka shidaalka iiraan intiisa badan uu ka dhoofo wuxuuna intaas ku daray iiraan waxa ay lumisay buu leeyahay ama la burburiyey awooddeeda militariga wuxuu sidoo kale sheegayaa in maraakiib badana laga dejiyey ciidankeeda cirkana la burburiyey raadaaradii iyo nidaamkii difaacana la burburiyey waxaa kaloo ayadana issoo taraysa in dhanka iiraanna ay ka jawaabayaan hanjabaadaasi oo ay leeyihiin wax tanaasula oo aan samaynayn lama arko annagu weligeen dagaal ma qaadin dagaal hadduu maraykanka soo qaadana 10 lama ilaawana ayuu dhigayna waa gartay waayahay islaamaha haddaynu kusii soconno iiraan ayada dhankeeda iska cabintan ay wado iyo weerarada ay ka hortegayso maxaa laga yiri ayadana Abbas Aslani oo ka tirsan xarunta daraasaadka istiraatiijiyadda bariga dhexe ayaa waxa uu sheegayaa dardargelinta dagaalka ee labada dhinac u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan iyo in Mareykanku isku dayayo in uu awood cabsigelina soo ceshto ayaa weeraradan mas'uulka ah waxay u egtahay uu leeyahay dowladda Mareykanka inay doonayso inay dagaalka dardargeliso si ay u abuurto wax ay miiska wada hadallada la timaado cadaadis ku saari karta Iiraan si ay tanaasul uga hesho waa sidoo hadalku dhigayo hadda ka hor dagaalkii dhacay wax awood ah oo uu Mareykanku looga heebisto lama imaan meesha dhanka Iiraan ayada lafirkeeda jawaabteeda hore kuma qanacsana waxay rabtaa Mareykanka cadaadis ku filan ma aydan saarin markan ayay waxay rabtaa haddii warar kale oo qaado in ay ayadana muujiso in ay dagaalka ay dardargelinayso si Mareykanka ugu qasabto inuu dagaalka joojiyo wuxuuna sidoo kale ku nuuxnuuxsanayaa qabiirkani cabsigelinta Iiraan ay isticmaalayso ayaa muhiim ah maxaa yeelay waxaa muuqata buu leeyahay in sida ay u diyaar garoobaysa Iiraan iyo howlaha ay wado inay yihiin mid ayna ka soo noqonayn jidka ay marayso waa gartay waxaa kaloo leeyahay wadaxaajodadan Iiraan u socda iyo heshiis in la gaaraa suurtagal maahan ilaa iyo inta xafiiska uu joogo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maxaa iska galay Lorenzo Kamal oo ah professor taariikhda dhiga kana shaqeeya jaamacad ku taala Talyaaniga waliba jaamacadda Turin ayaa sharaxaad ka bixinaya in dagaalka Iiraan iyo Mareykanka u dhaxeeya iyo wadaxaajoodada hadda socda markii dib loo eego in ay yihiin wax aanan dhinacna u socon markay ugu yaraato ilaa iyo inta wadanka Israa'iil doorasho laga qabanayo bisha October Netanyahu ma ogolaan doono dagaalka ka dhanka wadanka Iiraan in uu dhamaado sidaa daraadeed xaaladda hadda jirta ee wadaxaajoodka waxay muuqataa inay tahay mid jugjug meeshaada jooga maalin kasta iyo toddobaad kasta wixii aan hore u aragnay un baa soo noqonaya Netanyahuna waxa uu u baahan yahay dagaalkaasi uu isaga dhigo marka ay timaado raaya caamka Israa'iil inuu yahay wadanka Israa'iil hogaamiye ayna ka maarmin xilliga dagaalka Kamal ayaa waxa uu sharaxayaa Trump ayaa waxa uu yahay ninka mas'uulka ka ah inuu dhiirigeliyo awoodda weyn u yeelay Israa'iiliyiinta xag jirka ah ee midigta ah ee xulafada la ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil sidoo kale waxaan ka marqaati galnay buu leeyahay xaddiga iyo teleefankii ay dhowaan ku wada hadleen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo Netanyahu warbaahinta loo disay todobaadkii lasoo dhaafay inay ahayd masraxiyad lagu muujinayo markay ugu yaraato Trump inuu xoogaa awooda Netanyahu ku leeyahay waa gartay waa yahay maxamed arrimaha dagaalka iyo colaadda iyo iska horimaadada intaynu ka yara baxno aynu eegno arrinta ku saabsan garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cartan dabcan waa iyadii laga soo celiyay Mareykanka ciyaaraha adduunka waxaa la yiri dalku galka Mareykanka loo diiday laakiin war weyn baa soo baxay saacadii ugu dambeeyay oo la xiriira inuu dhexdhexaadin doono ciyaarta Super Cup-ka la yiraahdo ee Yurub wuxuu noqonayaa qofkii ugu horeeyay oo Yurub aan ahayn oo ciyaartaasi dhexdhexaadiya wadanka Australia ka dhici doonta bisha August kooxda Aston Villa oo ku guuleystay Europa League iyo kooxda PSG oo Champions League Arsenal ka qaaday ayuu ciyaartaasi dhexdhexaadin doonaa maxay ka macno tahay arrintan wixii ku dhacay Cumar Cabdulqaadir Cartan waxay ahayd wax uu asaga ku talagelin lana filaynin waxay ahayd
nin dhalinyaro ah dadaalayay horumar weyn garsoorka Soomaaliya iyo garsoorka Afrika ka sameeyey ka mid ahaa 7 garsoore oo xiriirka kubadda cagta ee Afrika ay xusheen ayaan daro xukuumadda Mareykanka ayaa waxa ay beegsatay ninkan dhalinyarada ah dhowr goor ayaa lagu qashqashay intuuna Nairobi ka tegin visa waxa uu markii dambe maareeyay inuu visa helo markii uu halkaas tagana Miami airportka ayaa madiyo lagu hayay su'aal laga weydiinayay kadibna waxaa la qasbay in lagu celiyo Istanbul arrintii laakiin ilaahay meesha wax ka wada waxa la yiri dameera weela ka dhala ninkii artan ahaa arrintii sidoo asaga hadalka u dhigay adkayd ilaahay naruuro badan ayuu ugu soo daray oo ah marka ugu horeysa caalamkii 3 bilyan ka badan oo taageerayaashii caalamka ayaa la safan barihii bulshada caalamka asaga haysta warbaahintii caalamka asaga haysta waxa uu noqday ninka ugu saameynta badan wuxuu hareeyay hawshii iyo kubadda cagta ay FIFA wadeen FIFA laftirkeeda ayaa waxa ay noqotay in tooshka lagu daaro oo su'aal la weydiiyo arrinta sida ula tacaamuleen in lagu sheegay inay dabacsan tahay hase ahaatee asaga sida u dhaqmay akhlaaqda u hadlay sida loo soo dhaweeyey iyo fursadahan hadda soo baxay fursadaha kuwan waa bilow fursado badan ayaa u imaanaya ninkan waa nin dhalinyaro ah ciyaaraha jecel ciyaarta iyo siyaasadda sideedaba isma dhex galaan laakiin wadamada reer galbeedka ee la jifiyaana banaan wax la yiraahdo yaqaanaan ma aha qofkii ugu horeeyay ee ciyaaro caalami laga joojiyo ruushka dhowr goor ayaa laga joojiyay ciyaaro wadamo badan ayaa ciyaartooy ayaa laga joojin jiray laakiin ninkan garsooraha dhowr arrimood ayaa isugu beermay marka ugu horeysa markii ay tallaabadani dhacday haddii uu garsoore kale Afrikaan ahaan lahaa cid ogaan lahayd lama arko arrintu waa sheeqi lahayd laakiin maadaama uu ahaa nin muwaadin Soomaaliyeed ah waxa weeye arrintiisa cirka ayay ku dhagtay dhalinyaradii baraha bulshada ayaa arrinta aad kor ugu qaaday heeso ayaa laga sameeyey saameynta ay yeelatay markay cid walba aragtay ayaa waxa weeye cid walba ayaa xiiseynaysa in ay kula daarato meeqaamka iyo magaca garsoorahani ilaahay u soo hoyiyey guul daradii u soo hoyatay maamulka Mareykanka way ka shalaayayaan sababtoo ah haddii ogaan lahaayeen arrintu inay sidan u qorxayso iskuma daandaansan lahayn hore ayaa maamulka Mareykanka iyo Soomaalida Mareykankana dhowr goor ayay booda isdaleen ama ha noqoto Ilhaan Cumar ama ha noqoto Minnesota iyo community ku nool ama jaaliyada ku nool iyo Mareykanka marka Mareykanka maalin walba darsi cusub ayuu baranayaa hadda waxaad moodaa in uu artan saameynta uu yeeshay iyo waxa laga qoray iyo waxa laga yiri Mareykanka inay argagax gelisay waxay jeclaan lahaayeen arrintaas inay isku bilaabin laakiin waxay tahaba waxaad moodaa in uu dhexdhexaadin doono mid ka mid ah ciyaaraha ugu muhiimsan Yurub ciyaartaasna daawashadeeda waxay noqon doontaa midda ugu saameynta badan marka ay timaado wadamada Afrika waxa ayadana aan meesha ka maqnayn ciyaartooydii iyo dadkii ka ambabaxay Afrika oo dhan ayaa la duuban waxaa la duuban taageerayaasha Afrika meesha kaliya ee aanan wax falcelin laga arag oo aad u buuran waa adduunka carabtana hore ayay waxay u ahaayeen dad sida ay khabiirada qaar hadalku u dhigayaan aan xataa qadiyadooda aan difaacan karin laakiin artan iyo shacabka Soomaaliyeed ee sida weyn u soo dhaweeyay waxaad moodaa meeqaan weyn inuu ninkaas dhalinyarada gaaray si kalena haddii loo dhigo ma ahayn nin cidlo laga helay ee communitygiisa oo dhan dadkiisa oo dhan ayaa la safan markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha hadalkii uu jeediyey waxa uu ahaa waxa dhacay wax adag bay ahaayeen laakiin baasaboorkeena iyo dalkeena ayaa hadduu noo fiican yahay hadduu noo xun yahaba asagaa nagu filan lagama filayn ninkaas dhalinyarada ah inuu hadalladaas culus oo taariikhda gelaya uu jeedin doono
وهاجا محمد وما سنتهاي داودياشون iyo mahadsanyiinta ayaan ku soo gabagabeynaa caawa barnaamijka daawada si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn hadda ku soo biir waa inoo barnaamijka xiga insha Allah inta ka horeysa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu jumca mubaarak adeega maamuus ee shirkadda hormuud waa xirmooyin adiga ku gaar ah oo ka kooban internet kaliya ku hadal kaliya ama internet iyo ku hadal wada jira naftaada ku maamuus xirmooyinka adeega maamuus oo kaga shubo hadda xidig 212 4 gees